ninkani oo ah ciidan waliba qaybta booliska wuxuu hilmaamay in uu shaqadii loo igmaday ku jiray kadibna wuxuu sameeyay arrin lala yaabay asagoo aan is ogeyn sideedaba walaalayaal ciidanka ilaalada ammaanka ama booliska loo yaqaan muhiimadday bulshada u hayaan waa muhiimad aad iyo aad u weyn oo aan la xaqiri karin ama la dafiri karin ciidanka booliska adduunyada dhammaan waa ku faafsan yihiin dowlado badanna waxay ku midaysan yihiin ciidan gooni ah oo markaasi dalkaasi ama dalka kale ee ka mid ah unugaasi qofkii dembi ka soo galo meel kale u carara ay soo qabanaya ciidanku wuxuu tilmaamaa ilaalinta ammaanka markaad ilaalin ammaan xasuusatid dhinac walbaba ciidan iyo dad loo tababaray ayaa kugu soo dhacaya sugnaanshaha bulshada iyo dalkay ilaalinayaan waxay kaloo la dagaalamayaan dembiyada dembiyadaasoo noocyo kala duwan leh sidaasoy tahay haddana mararka qaarkood waxaad arkaysaa ciidanka noocaas ee sharafta sidaas loogu talagalay in awooddii iyo sharaftii ay lahaayeen ay u isticmaalaan qaab qalloocan sida shaqooyinka kaleba mararka qaarkood qaab aan loogu talagelin loo leexiyo ayaa shaqadaanna qaabkeeda qaab aan ahayn loo isticmaalaa ninka mas-uulka mas-uuliyaddu hayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu adeegsado dana gooniya oo isaga khuseeya danahaasoo inta badan u badan arrimo adduunye ama xoolo inuu helo kuwaasoo loo yaqaan caalamka kan dhexdiisa magaca ah laaluush sida dadka qaarkood aaminsan yihiin ma ahan laaluushku ma ahan oo keliya mid la xidhiira lacagta oo bas laaluushku waxa weeye bixin ama adeeg adeeggaas ama arrintaa la qabanayo lagu bedelanayo wax xun waxaasoo aan sharci ahayn oo sharcigii islaamka xaaraam ku ah ama caqliyan baan u bannaanayn laga yaabaa in xilkiisa lagu siiyo hadiyad ama wax kale gacanta loo geliya isagoo dana gooniya laga fushanayo waxaasoo dhan caqli iyo sharciba waa xaaraam yeelay casharkeenna waxaan kugu soo gudbinaynaa ninka kan waxa uu sameeyey ee ciidanka ah isagu ma ogeyn meesha waxaanu ku samaynayo in kaamirada ammaanka ilaalisa ay ku xidhan tahay qaybta uu joogo waa qaybtii booliska ninkani wuxuu ka qaadanayaa lacag laaluusha mid ka mid a muwaadiniinta dalkiisa muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaal baraha bulshada saameeyey sharafdarna usoo jiiday ciidanka dalkiisa wuxuu kaloo muuqaalkaasi tilmaamay in ninka taytalka noocaan xidhan uu sharafdarro usoo jiiday ciidankiisa ama dalkiisaba hase yeeshee waxaanu samaynayay isku dayadishan waxay markii dambe noqdeen sidii halbacaad lagu lisay oo kale ninkaani rag badan ayaa xaruntaani kala shaqaynayay oo ciidanka ka tirsan hase yeeshee kaamiradu waxay qabatay oo ay duubtay dhacda ama fal markaasi ayse filanayn dadkii meesha ka shaqaynayay xaruntaas waqtigu waa waqti hore oo subaxnimo ah asaga iyo ninkale oo askariya meesha jooga dad baa loo adeegaya si adeega dadkan muwaadiniinta ugu fulo ayuu ka codsanaya qofka kan inuu lacag siiyo laaluusha xafiiskiisii buu qofkii u kaxeeyey kadibna wuxuu fariisiiyey kursigii isaguo markii hore ku fadhiyay xafiiska waqtiguna wuxuu ahaa xilli aan si fiican shaqada loo imaan oo isaga iyo qof kale ayaa markaa jooga xarunta halkaas ayuu kula gorgortamay qofkii muwaadinka ahaa muddo ka badan 12 daqiiqo ninka kan ee muwaadinka wuxuu ka mid ahaa shabakooyin kala duwan oo ka shaqaysta dadka la tahriibiyo marka arrin ayuu ka codsanayay inuu u fududeeyo oo markaasi qaybtii kontaroolka ay marayeen in aan lagu baarin ah kadibna wuxuu yidhi lacagta iska bixi si fudud baad ku maraysaa meeshe kadibna wuxuu godogalay inuu u hanjabo oo uu yidhaahdo haddaada lacagta ay siin halka kan dhaafi maysid waana fadeexoobaysaa baaritaan kadib dhacdada markay soo baxday waxaa la sii ogaaday rag kale in ayagu laftirkoodu xarunta tan uga shaqaysanayeen si laaluusha iyagoo laaluushkaasi ka qaadanaya dad ka ganacsada waxyaalo aan sharci ahayn ama kuwa dadka tahriibiyaba xaqiiqana waxaa arrinta tan iyo mid la midaba in ay caalamka ku badan yihiin oo laaluush qaadashada ama awoodaha qofku hayo inuu danihiisa shaqhsiyadda u isticmaalo ama waxyaala sharcigu usoo ogolayn inuu qofkaani ogolaado isagoo matalaya sharcigii lacag uu qaatay daraaddiis waa arrimaha ugu liita ee caalamka kan ka dhaca waayo ciidanka ama haddaad mas-uul tahay waxaad matalaysaa bulsho iyo sharci waxaa kalood matalaysaa sugnaansho iyo ammaan marka mas-uuliyaddaad haysid xaqa ay leedahay waa inaad siisaa wada danahaada goonidaad u adeegsan laaluushka oo soo caanbaxa wuxuu sababaa dadku inay kalsoonidu ku yaraato iyaga dhexdooda iyo dowladoodaba mawduucaani ra'yigiina maxaad ka leedaheen miyaad aragtay dhacdada tan mase mid la mid ah ama aad is leedahay arrin noocaasaa loogu hortegi karaa ama lagu dabarjari karaa laaluushka iyo arrimaha la midka ah ee bulshooyinka caalamka inta badan dadka badbaaday ay iska yiryihiin aad baad u mahadsantihiin jazaakum allahu khayra